walaal kulankan wuxuu ahaa xaflad aan u dhignay Gedo reform organization inaan shaacino oo ay dadku adduun weynaha ay naga daawadaan oo ay dadkooda caawiyaan. Waxaan ururka u abaabulnay ama u aasaasnay markaan aragnay dacadiga iyo rafaadka dadka ka haysta dhulka iyo maaragtay wadooyinka. Wadada markuu roobka da-o, wadooyinka way xirmaan. Gobollada Gedo ka mid ana waxaa loo raacaa dameer baa loo raacaa. Gawaarida way istaagaan. Aqabadaas iyo dhibaatadaas markaan shacabka ku aragnay ayaan waxaan abaabulnay in aan sameyno ururkan. Ururkan oo dadka ka caawinaya dhisidda wadooyinka, meelaha briijyada ah, isbitaalada, maxay ahayday caafimaadka, boodhinada lagu xareeyo caruurta oo maxay ahayday recommendationka ay seexdaan, waxna ka bartaan maxay ahayday iyo dhallaanka iyo hooyooyinka oo maaragtay aan ka caawinayna dhan kasta oo ay ka haysato aqabad. Marka waxaan ka codsanaynaa dadkayga Soomaaliyeed in ay na caawiyaan dal iyo dibad ay dhulkaas iyo briijyadaas iyo maxay ahayday jidadkaas aadka u dacdaraysan in nalaga caawiyo. Hadday dowlad noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd maaragtay maxay ahayday hay-ada noqon lahayd iyo hadday shacabkaba noqon lahayd in aad nala caawiyaan. Baahida koowaad waxay wadooyinka dhiiqada magaalada dhexdeeda wadooyinka waxaa fariisa biyo fariisad bay noqdaan, dadku kama gudbi karaan, cuduraa ka dhasha, cuduradaasna waxay keenaan fayras. Marka wadooyinkaas hadda aqabada koowaad ama aan xoogga saarayna wadooyinka wey. Baahida waxaa looga qaban karaa inay dadko dhanna caawiyaan, Soomaalido dhan inayna caawiyaan. $10 bay nagu caawin karaan, $1 bay nagu caawin karaan. Marka waxaan taargetkeenu wuxuu yahay wadooyinka inaan dhisno bilixda magaalooyinka aan soo celinno meel kasta oo gobol kasta oo Soomaaliya ka mid ah. Only Gedo ma aha, waa ku bilowna Gedo waana dhammaystiraynaa, laakiin gobollada kalena waxaan jecelnahay near future inaan u gudubno oo wax ka qabanno dadkeena Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ama dowladda ahaato ama shacab ahaato. Waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas xoog nala saaraan. Lacagta maybe 10 million way gaaraysaa, because marka wadooyinka laami la saarayo oo la khardaynayo oo jay lagu shubayo oo marka dambe dowlad baaba samaysaba, dad shacab ma samayn karo. Laakiin waan ku talagalaynaa inaan 100,000 iyo 100 million iyo 200 million iyo aan helno. Laakiin 10 talaab annagu haddaan samayno, 10 kale wax ogna inaan helayno. Marka caalamku waxaan ku codsanaynaa inay lacagahaas ay noo soo aruuriyaan oo noogu deeqaan, oo ay haddii xataa equipmentada lagu samaynayo shidadka sida cagaf-cagafta ee gawaarida ciidda roga, howlahaasoo dhanna waa u baahannahay. Matoorro waa u baahannahay, maxay ahayda dadku ay biyo ka cabaan, soolaraan u baahannahay. Adigu future-ka dambe wey taas, laakiin hadda aqabada ugu horeyso oo na haysata waa jidadka inaan samayno. Bismillaahi raxmaani raxiim, assalaamu calaykum. Maanta maalin axada tahay, waxaanu iskugu imanahay Coventry baan iskugu imaanay, shir baa noo qabatay walaasheen, shankaroon baa noo qabatay association la yidhaahdo, shir association la yidhaahdo Soomaali ka mid ah ayay shanka noo qabatay si guryaha loo dhiso, dhulka ay ka timid qof walba meesha uu ka yimid horta inuu xasuusto ay qurux badan tahay. Arrinkan ay walaasheen wadana maasha allah waan ku garab taagaa dal hawoonka Coventry aan nahay, khaasatan jaaliyadda ka soo jeeda Coventry, MB da dhaqdhaqaaq dadka ka mid aanu nahay, Fadxiye Cabdi Saamar magacayga la yidhaahda, aad baan u hambalyeynay waa shisha karoon. Haddii shisha karoon oo kale ama toban la heli lahaa maasha allah, waxaa sheegaysa adigu Gedo Soomaali oo dhan baa noo dhismi lahayd. Qofka walaalkaaga firfircoonida uu qabo in lagu hambalyeeyo mooyaane, wallahi maasha allah gabadhaas ayada hooyo qudhaata oo caruur haysata ayay haddana tallaabo ka weyn tallaabeeda ay qaada. Waxaan oran lahaa dumarku luulo qoreyn la eega shankaroona qoreyn la yidhahdo mooyaane, isha shaasa la helo laguna daydo dayasho wanaagsan bay leedahay in lagu daydo hawsha ay qabatan. Waan ku hambalyeynaya aniga oo Fadxiya oo ka mid a dumarka Coventry, waan hambalya baan leeyahay. Magacaygu saddexan waxaa la yidhaah Saciid Sayid Saleebaan Cali Jaamac. Walaal, waxaynu iskugu nimi sidii dalkii wax loogu qaban lahaa guud ahaan iyo gaar ahaaneedba. Gabadha la yidhaah shankaroon hadda ka hor xaflado badan iyo waxtar badan iyo waxqabad fara badan oo magaaladan ay ka qabatay baa jirta. Taageerada guud ee Soomaaliyeedba ha iska yaraato, laakiin gabadh dadaalkeedu yar yahay oo hagratay
Soomaalinimo dhalinyaranimo haween ahaan xaq walba habeen iyo maalinba u taagan wax qabadka umada Soomaaliyeed weeyaan haddana wax ayaa baabushay Gedo organization taas oo wax loogu qabanayo shacabka ku nool gobolkaas Gedo oo u baahan waxtar fara badan gobolkaas oo kamid ah gobolada ugu liita dalka Soomaaliya waxay u baahan yihiin goob ay wax ku bartaan waxay u baahan yihiin wadooyin ay maraan waxay u baahan yihiin caafimaadko laga taageero waxay u baahan yihiin maamulka gobolka oo laga warhayo maalin iyo habeen ba waxay ku sugan yihiin nabadgelyadooda la sugo waxbarashadooda la sugo marka dadaalka ay wado walaalo waa mid u baahan in la garab istaago oo wax lala qabto maaha only Gedo qof kasto Soomaaliya oo Soomaali wax u qabanaya in la garab istaago anigu waxaan brima ka bilaabay magaalada la yiraahdo Baydhabo waxaan ku dhashay Cadaan Baydhabadan ka bilaabay waxbarashada dadkii anaga naga waaweynaa ba iskuulka noo dhisay hay'adda waxbarashada adduunku noomay dhisin dawladda Soomaaliya noomay dhisin waxaanu ku dhisanay dawladdii hore Maxamed Siyaad Barre mabda' loo oran jiray iska wax u qabso oo sibidka dad ay keeneen dad ay xoogga keeneen dad raashinkii la cunayay ay keeneen ilaa dugsigaygii sare saasi leeg buu ahaa iskuul jeeran Daa'uud baa loo oran jiray in Mogadishu marna iskuulka farsamada gacanta ahaa oo Noorod Kuuriya deeq inooga timi ahayd marka hadii aanay ummadu isku duubnaan oo aanay meel ka soo wada jeedsan oo aanay wax wada qabsan cid wax u qabanaysa ma jirto nin kasto Soomaaliya waxaan ku booriyayaa war walaalkaaga ka yara birinta soo koraya waxbarashadiisa caafimaadkiisa nabadgelyadiisa wixii aad ka atari karto ha hagran eetar Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa Farxiis Ciid Geeljire maanta waxaan isugu nimid taageerada Gedo organization ee walaasheen Shankaroon oo ah qof aad u firfircoon jecel inay dadka caawiso maanta waxaan isugu nimid si niyad ah iyo qalbi ah iyo kal iyo laab ah in aan la qaybsanno waxa ay u sameynaysa dadka masaakiinta ah iyo ummadda dhiban iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaana leenahay hambalyo ilaahay garabkaaga ha galo sida aad ula jeceshahay wanaagga dadkaaga allah ku aqbalo bismillaahi raxmaani raxiim anigoo ah hodan xashi cigaal waxaan halkan uga hambalyeynayaa walaasheen oo aan maanta ugu nimid xalfadda ururka Gedo ay ku caawinaysay Soomaaliya gaar ahaan gobolka Gedo waxaan leenahay hambalyo runtii waa arrin u baahan in la iskaga daydo waana ku caawinaynaa annaka u hadlayna gobolka Gedo iyo gaar ahaan jaaliyadda UK gaar ahaan gobolka Koffantry waxaan leenahay hambalyo waa garab taaganahay walaasheen alxamdulillaahi rabbil caalamiin.